أعرض عن النسوان جهدك وانتدب لأناق خيرات هناك حسان في جنة طابت وطاب نائمها من كل فاكهة بها زوجان أنهارها تجري لهم من تحتهم محفوظة بالنخل والرمان غرفاتها من لؤلؤ وزبرجد وقصورها من خالص العقيان قصرت بها للمتقين كواعب شبهن بالياقوت والمرجان بيض الوجوه شعورهن حوالك حمر الخدود عواتق الأجفان فلج الثغور إذا ابتسمن ضواحكا هيف الخصور نواعم الأبدان خضر الثياب ثديهن نواهد صفر الحلي عواطر الأردان طوبى لقوم هن أزواج لهم في دار عدن في محل أمان يسقون من خمر لذيذ شربها بأنامل الخدام والولدان لو تنظر الحوراء عند وليها وهما فويق الفرش متكئان يتنازعان الكاس في أيديهما وهما بلذة شربها فرحان ولربما تسقيه كاسا ثانيا وكلاهما برضى بها حلوان يتحدثان على الأرائك خلوة وهما بثوب الوصل مجتملان أكرم بجنات النعيم وأهلها إخوان صدق أيما إخواني جيران رب العالمين وحزبه أكرم ب وصحابهم ذهب ودر فائق 70,000 فوق 1,000 خوان إن كنت مشتاقا لها كلفا بها شوق الغريب لرؤية الأوطان كن محسنا فيما استطعت فربما تجزى عن الإحسان بالإحسان واعمل لجنات النعيم وطيبها فنعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعا الله سبحانه وتعالى إدمه وحين دل استاغينا خصلتها هي على مضاها الروح مؤمنك يا الله سبحانه وتعالى حرق جيسها يسته إسلامك يا إيمانك اللي يميت درجاتك إيوه أبال قدك وقب بدل يا الله سبحانه وتعالى شقضه وصوقبتي وكسوقبتي الدوية ده حلك الله صاري تكليفك الله صاري مرك وقته علاماتك وهدو قبت لغا دون يقفك مسلمك وواجبين يا جنة معايا ليتين تين وترغيب يا ترهيب وترغيب وحلال ووعب سجلين يا وحيابها حارانت هدى الله تما دا عذاب كاسا وقود عي عقاب كاسا وقود عي عذاب قبر بالله كل ميسا عذاب نارنا وكدن بيه وترغيب وحبا لغو بورينا ترهيب وحبا لغو بورينا وحنا واللغا ريبيا مارك لماذا مرتبطات بأوكلا سعدان مارك وحا إن بضان بضان إن لغاها الله وحيابها دادك وحا ويا ترغيب كاه أما ترهيب كاه إرادي مارك وحان دونينا إنا إنو دادك كو بورينا هدي وحيابها إيا خصلتها إيا علامتها للي مادو إنو الله سبحانه وتعالى أبا المرين عد وكتاب كيسي سنة دي سنبي محمد عليه الصلاة والسلام وكبحيي si qofka muuminka loo dhiri galiyo inuu la yimaado shaqada loo dirayo calaamadka iyo shaqada hadaad qabatid abaalmarinta aad ku helaysid waa waxa iyo waxa oo janna Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu yaqiinsan yahay shaqada loo galayo jannada iyo helitaankeedo inay arrimo qaali ay tahay oo ruuxa muuminka laga doonayo inuu Allah subhanahu wa ta'ala abaalmarinta shaqo badan u qabto
wax fadhi lagu helaya aysan ahayn. Haddaba khasladaha iyo calaamadaha, calaamada ugu horeysa ee qofkii tawxiidkii aynu ka hadlaynay, diintiisoo dhan manbaceeda ay ku dhex soconayso, hadday u hagaagto oo uu la yimaado, wax walba ay u hagaagsanaanayaan, khaslada u horeysa waxa weeye ruuxa cilmiga sharciga inuu la yimaado. Waxaa yar in dadka muslimiinta ay maanta diintoodii iyo mabaadidoodii iyo caqiidadoodii ay qaldanto laajli ay ka tageen keliya cilmigii sharciga barashadiisii. Waxaa laga yaabaa ruuxii inuu tawxiidkiisii qaldan yahay, meelihii Alla subxaana wa tacaala uu ka doonayay uu ka tago. Waxyaabaynu tilmaamaynay shalay, cilmiga sharciga waa waafajin ruuxa hadduu Alla subxaana wa tacaala khayr la doonayo waxa uu fahamsiiyaa diintiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ruuxa Alla subxaana wa tacaala khayr la doonayo waxa uu fahamsiiyaa diintiisa. Waxaa laga fahmayo mafhuum oo xadiiska laga qaadanayaa, ruuxa Alla subxaana wa tacaala garabkiisa ka baxayo oo aan khayr lala doonaynin wuxuu dhinac mariyaa diintiisa. Diintii u taalla meel walbo cilmigii sharciga ahaa ayuu ka tegayaa oo uusan baranayn. Taqliidu iskaga tukanayo salaadiisa ay tahay, caqiidadiisi iyo waxa Alla subxaana wa tacaala uu ka doonayo uu ka tegayo, waxyaabahaas dhan marka waxay tilmaan u noqonaysaa qofku Alla khayr la doonayo waxa uu fahamsiiyaa diintiisa. Fahamkii diintana waxay u baahan tahay ruuxii inuu la yimaado cilmi sharci ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Muslim tarafkiisu uu warinayo waxa uu yidhi, oo Abi Hurayra uu warinayo Rasuulka sallallahu calayhi wasalam laga warinayo, waxa uu yidhi, man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu tariiqa ila aljanna, ruuxii qaada dariiq uu ku dalbayo oo uu ku raadinayo cilmigii sharciga ahaa, Alla waxa uu u sahlaa dariiqii uu jannada ku gaari lahaa. Cilmigii la baranayay ayaa waddo waxa uu u yahay waddadii gaarsiinaysay jannada. Waa qaybta koowaad ee Alla subxaana wa tacaala. Haddaba cilmigu waxa uu ku tusayaa dhowaansho Alla subxaana wa tacaala addoonku ugu dhowaanayo. Waxay muujinaysaa cabsida laga doonayo la isfarayo taqwada Alla subxaana wa tacaala waxa uun ka baqi kara oo keliya qofka cilmiga iyo barashada ula yimaada, sidoo Alla u yiri aayaadkiisa qur'aanka, innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, Alla waxaa ka baqa baqdin dhaba un ka baqa qofka garashada iyo aqoonta u leh. Mar hadduusan qofku jahli ku sugan yahay, waxaa dunuubta la samaynaya macaasida la samaynayo dhan waxay ka soo jeedaa jahli. Marka cilmigu waxa uu ka soo saarayaa ruuxa, cilmigu wuxuu ka soo saarayaa ruuxu mugdiyadu ku jiray oo iftiinkii iyo nuurkiiba u soo saarayaa. Marka qofka muslimka waxaa loogu boorinayaa abaalmarinta uu ka helayo inay tahay Alla subxaana wa tacaala jannadii uu dariiquu jannada ku gaari lahaa. Intaa waxaa dheer, fadhiga uu fadhinayo ee cilmigii uu qaadanayo ee uu ku daalayo ee waqtigiisa uu ku bixinayo, miraha ka soo baxayo ayaa looga dhigay ghaniimadii isagiyo beerihii jannada ku dhex jiro guranaya mirihii jannada. Inta beerihii jannada uu dhex galay, waddadii cilmiga uu u qaaday oo gaarsiinaysay beerihii jannada, kadibna beerihii jannada ay la mid tahay ghaniimada uu ka qaadanayo waxa uu ka goosanayay. Xadiis Anas uu warinayo oo uu soo saaray Tirmidhi oo xasanayay Sheikh Nasiruddin al-Albani xafidahullah raximahu llahu raxmatan waasica, ayaa waxa uu leeyahay Anas, rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, idaa marartum biriyaadi ljanna, haddaad soo martaan beeraha jannada, fartacuu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gala oo wax ka gurta oo cuna weeye nabigu ku tilmaamay. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii, wamaa riyaadu ljanna rasuulkii allow, beeraha jannadu waa maxay? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xilaqu dikr, meesha dikriga Alla subxaana wa tacaala iyo xuskiisa iyo diintiisa lagu hayo waa adoo guranaya beerihii jannada. Marka haddaad soo marta meel Alla subxaana wa tacaala diintiisa iyo wacdigiisa iyo wax isu sheeg lagu hayo oo Alla subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo diintiisa lagu noolaynayo, qofka in uu yimaado oo uu fadhiisto waxay ka mid tahay isagoo ghaniimo beerihii jannada guranaya. Waxaa loo ilaalinayaayo saa loo leeyahay, waqtigiisi baa la ilaalinayaa in uu ku lumiyo meelaha maalaha yacniga qofka muslimka loo diiday oo nebigu uu yidhi, min xusni lislaami mar'i tarkuhu maa laa yacnihi, ruuxa islaamnimadiisu wanaageeda waxa weeye waxa maa laa yacniga inuu ka tago in la soo aadiyo masaalixdiisa adduun iyo mid aakhira waxa ugu jiro. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayaa. Xadiis Cabdullaahi ibnu camar uu warinayo ee uu soo saaray axmed iyo keyrkii, xasanna uu ka dhigay sheekh naasiruddiin albani, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, cabdullaahi ibnu camar baa wuxuu yidhi, rasuulka allow, maa haniimatu majaalisi dikri, majaalisa dikriga ee aad ku tilmaantay ghaniimadii beerihii jannada la guranayo weeye, gurashada ghaniimada la guranayo maxay tahay waxa laga helayo oo ghaniimada ah?
qaniimada laga helayo marka dambe ka soo baxaya miraha ka imaanayo fadhigaa la fadhinayo oo dikriga iyo xilaqaadka la fadhinayo qaniimada ka imaanaysa waa maxay markaasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam qaniimatu majaalisi dikri aljanna qaniimada laga helayo majaalista dikriga ugu dambeeya waxa weeye jannada alla subxaanahu wa tacaala qof walbaba yoolka iyo taargetka uu leeyahay oo uu tiigsanayo waa adduunye iyo dhibkeeda iyo shiddadeeda inta uu ka baxo alla subxaanahu wa tacaala jannaadkiisi iyo beerihiisi iyo khayrki iyo wanaaggii uu diyaariyo inta uu dhex galo ciqaabka alla subxaanahu wa tacaala uu ka baxsado faman zuxziha can innaar wa udkila aljannata faqad faas qofkii laga fogeeya naartii oo jannada la geeyey waa liibaanay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam marka u fiirso cilmigii baa lagu soo diray oo lagugu boriyey cilmiga waxaa lu yidhi jannadii wuxuu ku geynayaa beerihii jannada waddadii buu ku qaadsiinayaa meelihii cilmiga lagu hayay oo aad fadhiisayna waa qaniima la yidhi qaniimadii waxa aad ka helaysayna waa jannu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam marka intaa waxayna tusaysaa qofka cilmiga sharciga qaadayo inuu ka darajo wanaagsan yahay qofka maalaa yacniga cilmiga aan u qaadayn siduu alla u yidhi subxaanahu watacaala qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun kuwa wax garanaya kuwa aan wax garanayn ma eka oo ma sinna alla agtiisa marka taa waa khaslada koowaad iyo calaamada koowaad ee ruuxa u waajibinaya alla subxaanahu watacaala gabdhaha isku badan baa la leeyahay ragga horeha usoo durqo daaha laga furayaa baa la leeyahay horeha usoo dhawaadaan ragga calaamada iyo khaslada labaad ee ruuxa u waajibinaysa jannada waa xifdiga kitaabka alla subxaanahu wa tacaala waxaa in badan yar in dadka muslimiinta maanta ay kaga sugan yihiin ama ruuxu uu waxa weeye mar walbaba uusan diyaar u ahayn barashada cilmigii baa la soo tilmaamay oo lagu soo boriyey cilmigii darajada ugu horreysa ruuxa uu u qaadayo oo uu ku baranayo waxa weeye kitaabka alla subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay kitaabkii waxa uu xambaarsan yahay mabaadidiisa dhan masaalixdiisa adduun iyo aakhiro dhan buu xambaarsan yahay marka waxaa waajib ku noqonaysa siduu nebigu u sheegay cilmigii la dalbayo la raadinayo farad inay ku tahay ruux walbo muslin ah oo nebigu uu yidhi طalabu اlcilmi fariidatun calaa kulli muslim cilmiga oo la dalbo oo la raadiyo waxa ay farad ku tahay ruux walba oo muslin ah haddaba faradnimadii waxa ay ku waajibaysaa tilaabada ugu horreysa ruuxa muslimka uu qaadayo in uu barto kitaabka alla subxaanahu wa tacaala barashadaa kitaabka la baranayo ruuxa waxay u waajibinaysaa inuu alla subxaanahu wa tacaala badiil oga dhigo jannadiisa qiimayntaa uu qiimaynayo oo naftiisii uu barayo kitaabka alla subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii uu baranayo alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doonayo uu baranayo waxa uu faray uu baranayo waxa uu ka reebay uu baranayo arrintaa uu ku dadaalayay iyo barashadaasi wuxuu beddel ooga dhigay oo alla subxaanahu wa tacaala u waajibiyey addoonkaa adeecayay ee raacaya talada alla subxaanahu wa tacaala qaatay inuu janno ugu beddelo haddaba nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinayo abu daa'uud iyo tarmidi lafdigana uu soo saaray tarmidi uuna saxiixinayo sheekh naasir iddiin alalbani xafidahullah waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhanayaa buu yidhi yuqaalu lisaaxibi alqur'aan kii qur'aanka baranayay ee la saaxiibka ahaa ee la dariska ahaa har iyo habeenba qalbigiisu uu ku weynaa waxa uu ahmiyadda leeyahay oo mar walbaba uu gacanta ku hayo saaxiibka la ahaa la socday oo mar walbaba uu barashadiisa iyo uu ku dadaalayay iyo xifdintiisa iyo ilaalintiisa xuquuqda laga doonayo kaa saaxiibka qur'aanka waxaa lagu leeyahay iqra akhri qur'aanki wartaqi fuul warattil kala dhigdhig kamaa kunta turattilu fi dunyaa sidaad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay oo aad u kala saari jirtay xuruuftiisa u kala dhig fa inna manzilataka booska aad ka degaysid cinda aakhiri aayatin aayadda ugu dambaysa aad akhriso ayaad ka helaysaayo jannada lagaa gaarsiinayaa darajaadka aad ku helaysid aayaadka aad akhrinaysaa la leeyahay mu'minkii akhri qur'aankii oo fuul jaraanjarada iyo sarraynta iyo alla subxaanahu wa tacaala jannooyinka uu diyaariyey adoo akhrinaya aayadda ugu dambaysa ee kaa go'do meeshay kaaga go'day baad jannadana ka helaysaa buu yidhi marka faa'iido weyn weeye oo alla subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo ruuxa mu'minka inuu kitaabkiisa dhulka ka qaado oo waajib ay ku tahay qur'aanka alla subxaanahu wa tacaala iyo kalaamkiisa in uu barto taana waxay ku tusinaysaa ahmiyadda aadka u ballaaran ee ruuxa mu'minka laga doonayo inuu barto qur'aankii taana alla subxaanahu wa tacaala xadiiska caa'isho ay warinaysa ee uu soo saaray bukhaari iyo muslim
lafdigana uu muslim iskale yahay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caaisha waxay leedahay rasuulkan wuxuu yidhi mathalu ladii, kii mathalkiisa iyo tusaalihiisa, yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinayay, wa huwa xaafidun, isagoo xifdiyey qur'aankii, akhrinaya qur'aanka, lahum caa safarati lkiraam, malaa'igta karaamaysan ee sharafta leh ayuu la boos yahayoo la darajayahay meel la degayaa. wamathalu aladii yaqra'u lqur'aan, kii mathalkiisa iyo tusaalihiisa qur'aanka akhrinaya, wa huwa yatacaahad, isagoo oo u dhibaya qur'aankii, oo uu ku adkaa, oo uu ku noqnoqonayay, oo qur'aankii uu ku ceceshanayay, oo ku dadaalayay in uu bartana, laba ajar buu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. La dayaci mayo dadaalka uu muujinayay, oo carabkiisa uu dhibayay, oo xifdintiisa uu ku noqonayay, oo qur'aankii maanta dhan uu akhrinayay, meeshuu jaraa'id ka akhrin lahaa, meeshuu joornaallo ka akhrin lahaa, meeluhu maalaa yacni shaki u fadhin lahaa iyo sheeko u fadhin lahaa, waxa uu gacanta ku hayaa, waxa uu yaqaana juscame iyo wax ka hoosaysa, intaasuu ku dadaalayaa maanta dhan waa akhrinayaa. Waxa uu raadinayaa inuu kororsado ziyaada uu qaato qur'aanka uu ku noqonayo ee uu akhrinayo, allah subxaana wa tacaala laba ajar buu ka siinayaa. Ruuxii xifdiyey ee qur'aanka bartay ee lafdigiisa ilaaliyey ee sharciga allah subxaana wa tacaala kuna camal falay, ruuxaasi waxa uu la boos yahay oo uu la degayaa malaa'igta safarada ah ayuu meel leeyahay la yidhi. U fiirsa darajada la gaarsiiyey marka. Waa weyneyn la weyneynayo ruuxii qur'aanka tacaahud ka dhigtay oo saaxiib ka dhigtay oo bartay oo la dirsay in la geynayo darajada malaa'igta safarada booskeeda uu la degayo. Taa marka waa faa'iido weyn oo ay ku tusinayso ruuxu haddii uu barto qur'aanka allah subxaana wa tacaala addoonkii inuu jeclaanayo. Xadiis cismatu min maalig laga warinayo oo uu soo saaray bayhaqi kitaabkiisa shucub iliimaanka uu ku soo saaray oo xasan ka dhigayo sheekh naasir iddiin alalbani raximahullah, waxa uu leeyahay cismatu min maalig rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qur'aanku faa'iidada iyo meesha uu martabadiisa iyo darajadiisu la eg yahay, low jumica alqur'aan, haddii qur'aanku lagu jamcin lahaa fii ihaabin, maraaq harag iyo maqaar dushiisa lagu wada qori lahaayo lagu jamcin lahaa, maa axraqahu llahu caza wajalla binnaar, allah dab naara kuma uusan gubeen. qur'aankii inta harag lagu wada qoro, tusaale iyo mathal baa laga qaadayaa, inta harag lagu wada qoro allah subxaana wa tacaala haragaa ma gubeen, qur'aankaa la deriska noqday oo uu ilaaliyay dab naara laguma u gubeen. waxa uu leeyahay macnaha laga fahmaya waxa weeye, low qudira an yakuuna alqur'aanu fii ihaabin maa masatu naaru libarakati majaawazati lqur'aan, uu leeyahay suu tilmaamayo xaafidu dahabi waxa uu leeyahay isaga kitaabkiisa siru aclaamu nubalaaga, faman xamala alqur'aan, ruuxii qur'aanka xambaara oo xifdiya oo ilaaliya, wa qara'ahu oo akhriya, lam tamassahu naar, buu leeyahay naari taaban mayso. ruuxii qur'aanka akhriya oo waxa weeye ku camal fala oo ilaaliya xuduuddiisa iyo sharciga waxa uu farayo, allah subxaana wa tacaala naar buu ka ilaaliyey. maxaa laga fahmayaa ruuxii haddii naar laga ilaaliyey inuu beddel ku siinayo allah subxaana wa tacaala janno oo naartii laga ilaalinayo. intaa waxaa ka sii waadixsan oo uu tilmaamayaa xadiis abi hurayra uu warinayo waxa uu leeyahay, oo xadiiskaas soo saaray termadi iyo keyrkii, xasanna uu ka dhigay sheekh naasir uddiin alalbani, waxa uu leeyahay abu hurayra waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi yaji'u lqur'aan, qur'aankii baa imaanaya maalinka qiyaamo, fayaquulu waxa uu odhanayaa isagoo doodaya oo u ergeynaya ruuxii akhrin jiray qur'aanka, yaa rabbi, rabbiyow xillih, u labis qofkii qur'aanka akhrin jiray, fayulbasu taaja alkaraamati, taajkii karaamada iyo sharaftaa loo xirayaayo waa loo labisayaa, uma yaquulu wuxuu odhanayaa, qur'aankii baa sii doodaya, wuxuu odhanayaa yaa rabb zidhu, u ziyaadi rabbiyow, markaasaa waxaa la leeyahay fayulbasu xullat alkaraamati, karaamadii xulladeedii iyo jijimihii iyo dahabkii baa loogu labisayaa, sidoo allah ballan qaaday addoonka mu'minka in loo labisayo la karaamaynayo. uma yaquulu wuxuu odhanayaa yaa rabbi, rabbiyow ka raalli noqo, isaga ka raalli noqo, markaasaa raalli laga noqon, hadduu allah subxaana wa tacaala raalli kaa noqdo oo aan lagu caroon oo lagu badbaadiyo, darajadaasi waxa weeye waa meel sare weeye, waxa qofka mu'minkana uu rajaynayo oo uu raadinayo ay tahay. markaasaa waxaa la odhanayaa waa lagaa raalli noqday qur'aankii akhri, iqra' warqa wa tuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad walba aad akhrisina xasana iyo darajaa lagu siinayaa oo lagugu kor qaadaya. marka aynu isweydiinne tusaalaha waxay u soo noqonaysaa labada sabab ee ugu horreeya aynu tilmaannay, ma ku sifaysannaho qofka mu'minka markiiba muraayad buu noqonayaayo uu isku sifaynayaa, xaggee baad kaga sugan tahay cilmigii sharciga oo ma barataa, ma barataa allah subxaana wa tacaala waxyaabaha faradka ee ugu waaweyn, salaadaadii ma saxataa, caqiidadaadii ma saxataa, xoolahaagii zakada ma ka bixisaa, waxyaabihii ma soo xajisaa, ma zakadii, waxyaabihii la isku waajibee tiirarkii islaamka ahaa, qofka mu'minka markiiba su'aal baa ku imaanaysa.
intee cilmiya aqoon baad kaga sugan tahay diintaadii? Shalay waxaynu tilmaanay qof baa tukanayo 60 sano wax salaadna laga aqbali mayo. Xadiiskii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, ina rajula la yusalli 60 sana wama tuqbalu lahu salaat walacallahu yutimu rukuuca walaa yutimu sujuud wayutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc. Rukuucdii arkaantii iyo shuruudihii hay-aadkii baa iskaga dhex darsamaya. Dadkoo tukaday buu la tukanayaa, allahu akbar buu iskaleeya, khalaas waxbuu qaldayaa. Waa qofkii marka saasuu ku gaboobaya isagoo aan cilmigii sharciga dhegta aan u qaadin oo aan xaggeedii tallaabo u qaadan oo aan baran. ceeb bay ku tahay marka qofka muslimka in allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii qur-aankii uu waxa weeye la darajaynaya keliya sharaftiisa iyo karaamadiisa inay noqoto inta la dhunkado armaajada in la saarto oo la geliyo keliya wax la daawanayo ay noqoto. soo dejintii kitaabkii mashruuca ahaayo qofka mu'minka dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii iyo waxa uu ka qaadanaya keliya ay noqoto inuu masxaf qur-aana soo qaato oo uu guriga dhigto keliya uu barakaysto, ama derbiyada uu sursuro aayad kursi inta uu ku qoro, ama birabinaas iyo birabalfalaq intuu ku qoro derbiga uu suro keliya la daadaawado. qur-aankiiba marka ahmiyadiisa iyo darajada uu saaray intaa maah. allah subxaanahu watacaala waa dhaqan makhluuqaadka iyo abuurka iyo insaanka marka la abuuray lala soo diray oo ka turjumaya inta rasuul lasoo raaciyo kitaabkii lasoo diray ka turjumaya waxa uu qaadanayo oo qofkii mu'minka laleeyahay waxaa qaado waxaan iyo waxaana ka tag laleeyah. marka cilmiga sharciga qofka inuu u dhaqaaqo waa waajib saaran, inuu allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa barto waa waajib saaran. waajibaadka marka su-aashu aday kugu soo noqonaysaa intee in la eg baad barataa oo qur-aanka allah subxaanahu watacaala maalinkii intee baad akhrisaa, mise maalinkii intee baad sheekaysaa, maalinkii intee jaraa'id boo soo baxdaad akhrisaa, maalinkii intee baad internetyada farisaayo wararka aad raadisaa, websaadyada intaad gasho, intee aayadood baad akhrisaa, way kugu soo noqonaysaa. marka xisaabtan marka waxay noqonaysaa siduu cumar ibnu khataab radiallahu canhu u yidhi, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, is-xisaabiya intaan la idin xisaabin maalinka qiyaamo aydaan imaan. qofka mu'minka marka inuu xisaabtamaa la doonaya oo adduunyada inuu joogo waxa masaalixda ee la farayo oo uu qaato uu yidhaahda kitaabka allah subxaanahu watacaala intee baad ka baratay, intee buu la egyahay waxa aad qabanaysid. intaa waxaa dheer oo faa'iidada intaa ka sii ballaaran ah xadiis uu warinayo ibnu maajah uuna saxiixinayo sheekh naasiruddiin alalbani, waxa uu leeyahay anas ibnu maalik radiallahu canhu, ina allaha ahliin, alla laba ahl buu leeyahay, laba dad buu leeyahay oo dadka ka mid a. markaasay yidhahdeen saxaabadii rasuulkii, allow man hum, waa kuwe kuwaa noo sifee allah subxaanah watacaala dadka dadku ka dhex doortay labada ah waa kuwe. markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hum ahlu lqur'aan, ahlulqur'aanka weeye, hum ahlu llahi wa khaasatahu, waa dadka xulka ee allah subxaanah watacaala dadka ka xushay oo u khaaska ah weeye. ma tahay marka dadka ahla u qur'aanka ah ee allah subxaanah watacaala dadka u ehelka oo uu dooranayo uu soocanayo dadka uu ka dhex soocanayo ahlulqur'aanka, marka saasaa lagu karaameeyey. mar haddaad ahlulqur'aan tahay oo qur'aankii aad akhrinaysid oo aad baranaysid oo aad ku camal falaysid oo uu hoggaan kuu yahay waxa aad ka amar qaadanaysay uu yahay, allah subxaanahu watacaala dhowaanshihiisa iyo darajadiisa iyo jannadiisa iyo abaalmarintiisa kuu noqonaysaa. waxaa intaasii dheer xadiis nawaas ibnu samcaan laga warinayo ee uu soo saaray muslim, waxa uu leeyahay nebigu, waxa uu leeyahay ninkaa la yidhahda nawaas ibnu samcaan, rasuulkan ka maqlay buu yidhi, yu'taa bilqur'aani, qur'aankaa lala imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, wa ahli alladiina kaanuu yacmaluuna, iyo dadkii ku camal fali jiray qur'aanka, oo taqdumuhu suuratu lbaqara, ay hor kacayso ay hogaaminayso suuratu lbaqara iyo wa aalu cimraan, tuxaajaani, ay u doodayaan, can saaxibihimaa, saaxiibkii akhrin jiray adduunyada marku uu joogay ay u doodayaan baa imaanaya maalinka qiyaame. qur-aankiibaa shafeecayo ergeynaya oo leh, rabbiyow wuu i akhrin jiray, habeenkii wuu igu tukan jiray, wuu inooleyn jiray, rabbiyow iga shafeeca, aqbalo, erguu yahay. qur-aankiibaa ergeynaya. ma tahay marka qofkaa qur-aanka allah subxaanahu watacaala kaaga ergeynaya maalinka qiyaama? waxaa lagu xiray lama dhihin akhrinaya keliya, waxaa lagu xiray oo riwaayaddu ay tilmaantay oo in badan dadku aysan ku baraarugsanayn, ruuxa waxaa laga doonayaa alladiina kaanuu yacmaluuna bihi, kuwaasoo ahaa kuwa ku camal falay jiray, mabaadidoodo dhan qur-aanku uu ahaa oo qaadan jiray. intaa waxaa dheer shaacir baa ammaanayo waxa uu leeyahay, tilmaanta dadka ahlulqur'aanka aad baa loo karaameeyo loo sharfay oo meesha la gaarsiiyo. waxaa la leeyahay ahlulqur'aani a'immatu bihi muhtada ahlusuluuki ila rida aljabaari laakina calayhim an yaquumuu biladii fiihi min almashruuci lilabraari sidqun wa ikhlaasun wa xusnu cibaadatin wa qiyaamu lleyli maca siyaami nnahaari wa tawarucun wa tazahudun wa tacafufun wa tashabuhun bikhalaaiqi alakhyaari wa diyaanatun wa siyaanatun wa amaanatun wa
تجنب لخلائق الأشرار وآداء فرض واجتناب محارم وإدامة الأوراد والأذكار. يا حامل القرآن يا حامل القرآن إن تك هكذا فلك الهنى بفوز عقب الدار. ومتى أضعت حدوده لم تنتفع بحروفه وسكنت دار البواري. وحو يلكي أهل القرآن كأهايو كي أئمد ضدك اللقود ديانا يا أهايو كي سلوكي سأل سبحانه وتعالى كرر للنقضيو كي استاقي مشروع ضدك باريين تأي سمينيين صدق إيا إخلاص إيا عبادة وناكسن هبين كي يولي استاقى مالين كي يولي صوم تورع إيا دورسونان إيا الدنيا لقفو قادو إس إلالين إيا إسو أكيسين ضدك خلائق دوان وناكسن ديانا إيا سيانا إيا أمانا لا إيمانا إيا وكفو قانا إيا ضدك حنحن إيشار وضياشا وقذن إيا فرضك الله سبحانه وتعالى محارم تكتقية دائما إيا أوراد إيا ذكريك كا قرآن كا حنبارسانو هدا سفادادو سيدا أي تاي وحا كوسق نادي وحا كوسق نادي دار أي عرب تيدو تاي الله سبحانه وتعالى إنو وحا ويكار لار النغضو هدي آسد يعدو قرآن كي آدان سايلين وحا آدق إيسا دار تدنبي عرب تيدو نار أي تاي أو آد كو قوان إيسو الله سبحانه وتعالى أو كو عقابيو لغونا ويدين يو قرآن كي آد سمين إيسي انتا واخسلاد اللبات روحا واجبين يهدو لي ماذو إنو الله سبحانه وتعالى جنة ذي سوكوه ليو كو وحينو نرى علمي قوية لابانا وحينو نقرآن كأو الله برتو وحا انتا سيسا الدحية وحيا وبضان وأكتي أنه وحا ويعرب كان كفض لكن اينو ضيعني خسلاد السدحات الروح هدو لي ماذا اي واجبين يسا جنة الله سبحانه وتعالى وقراءة الأخرين يا آية كوسيقة آية كرسي قول الله أخريو روحو أوبة صدوه ميلاها كو أخري اللي يريقو كو أخريو وحاي أو واجبين إيسا جنة الله سبحانه وتعالى. حديث أبي أمام اللي قورينا رضي الله عنه أو أصوصار النساء كتاب كيسا في عمل يوم والليل أون صحيحي شيخ ناصر الدين الألباني حفظه الله وحا أولي يهي رسولك صلى الله عليه وسلم وحا أويري من قرأ آية كرسي روح أخري آية كرسي في دبر كل صلاة في كل صلاة صلاة والباب الدبادة يدا أخريو أو فرض أهو مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة أمدي ذي سجنة ذو إنو قالو إلا أي موت مركة أقري ذو وحي أواجبين إي سجنة الله سبحانه وتعالى إنو قالو قفك أخري آية كرسي صلاة والباب الدبادة يدا أمدي ذي سإنو جنة ذي قالو إلا انت أكا قريوني قري ذا أدحي سيساق مركا أرنكا وحي كتوسين إيسا لم يكن بينه وبين دخول الجنة إلا الموت وهذا على تخفيم وتعذيل لشأن هذه حالة هذا اللوين إيسين إيا روحي إنو سنضيعين أو آخريو انتا وحا سيدر والله سبحانه وتعالى أكو واجبي وحا آخرين إيا إيا آيات كرسي وحا أي حنبارسان تاي معاني ذا أي حنبارسان تاي وعلمي شرعي هاي الله سبحانه وتعالى تلمامها أي كبحين إيسو تلمام إيسو خصلا ذا أفراد الروح او واجبين ايسا جنة الله سبحانه وتعالى وحوي روح او اخرية سورة الملك سورة التبارك روح مركو او اخريو او ميلاها كو اخري اللي يرادو او اخريو روح وحي او واجبين ايسا جنة الله سبحانه وتعالى وحا يرئن اي نمب وحوي اد او قبرا ركسنين قابكي يا دقنكي النبي عليه الصلاة والسلام آية كرسي آخرين تهذا ايو سورة دا هدى اينو تلمام اينو سورة التبارك وحو لي حديث انس او ورين ايو او صحيح طبران انه اوصو صار كتاب كيسا صغير كاونا حسن كدغه شيخ ناصر الدين الالباني رحمه الله وحا اولي هي سوره من القران سوره قران كامله ما هي الا 30 ايه انا اهيل الا صدن ايات او كليه ويه خاصمت او ودوت عن صاحبها كي صاحب كيسا اي اخرين جري حتى ادخلته الجنه سي اوداي او دوداي سنتي كحيساي اي جنده اي غيساي او اي كحيساي وهي تبارك بو يري النبي عليه الصلاه والسلام سوره دا صدن كايودودا الروح أخرين جري مالك قيامة انتي أدو دي أو أي كحيسي سي أو دي جنة قارسي سي وصورة تبارك بوير النبي عليه الصلاة والسلام ابن عبد البري كتاب كيسة تمهيد كوحا وكلي هاي معناها اللي قفهم يا وحيتا والله أعلم وحيري أن كثرة قراءة لها قراءة ذي ذو الله أخريو ترفع عنه غضب الرب وحي قفك كقاليسا عرض الله سبحانه وتعالى يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها مال انت اي نفتا نفكا للدو ذي سوي كعر ريسو الله سبحانه ونفق البابا نفتا إذا اي لاذا مال انك اوفكو كلا عرر يانو كلا تقيان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وساحبه
وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه مالك اي حالد دي سو هيسته مالك اسي اشفيعي سايو او ارغين ايسايو مارك الله حسابين ايو ايو ايمان ايسايو كحين ايسايو جنة اي قارسين ايسايو يرى نبيه عليه الصلاة والسلام فإذا لغا فهم ايو اي لغا قادان اي قابك نبيه اسمين جري اياب جابر من عبد الله البجل وحا اوليه حديث او ورين اي ترمذي ومن الصحيحين اي شيخ ناصر الدين الالباني وحا اوليه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله وحا وها لا ينام ميدان صيحان حتى يقرأ إلا أخريه ألف لاميم تنزيل أو سجداء وتبارك الذي بيده الملك إستغوان أخر المسيح حنجري رسولك صلى الله عليه وسلم قفك مؤمن كدقن كيسيب الله تصيى سيحشد إيا معاني ذا تبارك أي حنبارسنتهاي إيا سجداء أي حنبارسنتهاي قلبي إستغو أي كبوحان قيامة إيا بعث إيا صصصار إيا الله وحا أو تلمامي تلمامها كبوحة أيو سيحانيا waxa soo dhaw waxay tilmaamaysaa iimaanka qalbi qofku waxa uu ku seexanayo marka uu ku seexdana uu ku soo toosay adkaartii la farayay tilmaamaha soo dhan xilliga inuu akhriyo ayuu nabigu dhaqankiisa ahaa alayhi salaatu wa salaam waxa intaas ii dheer khaslada shanaad ee ruuxa uu waajibinaysa jannada allah subhanahu wa ta'ala waa ruuxa oo akhriya surat ikhlas qul huwa allah qof walba waa garanaya bal waxa laga yaabaa qofi inuu waxa weeye kaliya uu ku tukado macawadateenka iyo birabinaas iyo birabal falq iyo qul walla inta inuu ku tukado laakiin uusan akhrinteeda badin oo isan waxba la ahayn oo qofku waxa weeye waxyaabo kale uu iskaga mashquulo laakiin qul walla oo qofku akhrinteeda badiyo oo uu la yimaado macaanideeda ay farayso waxa ay u waajibinaysaa jannada allah subhanahu wa ta'ala waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u tiro badanna lagu tilmaamayo xadiis abi hurayra uu warinayo oo rasuulka uu ka warinayo oo uu soo saaray tirmidi una saxiixinayo sheekh naasir iddiin albani waxa uu leeyahay abi hurayra rasuulka ayaan soo qaabilay aqbaltu maca annabiy sala allahu calayhi wasalam fa samica rajulan nin baa waxa uu maqlay yaqra'u akhrinaya qul wallaahu axad rasuulki waa wuxuu soo maray nin akhrinaya qul wallaahu axad فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله وحا ويري وجبت وي واجبتي قلت وحانك ير وما وجبت ما واجب رسولك الله نمبو سومر يقول والله اخرني مركاس ير وي واجبتي مركاسان ويديي او ابو هريره هادان اهي اد بو علمي او رادين جيري ابو هريره نبي لا صاحبي انت او لا نولا وانك او حديثا بدن غاجا درت دغ انت علوشه كخيرتو كلي علمي او قادنيو اصحاب الصفن اهي مساجد كسيحان جيري markaas uu weydiiyo maxaa u waajibay buu yiri rasuulka allah markaas wuxuu yiri aljannatu janna uu waajibay akhrinta qul wallaah aad akhrisid ruuxa waxa ay u waajibinaysaa jannada allah subxaanahu wa ta'ala bal waxaad ba garanaysaan ninkii saxaabiga ahaa ee nebiga uu diray ee intay janaabada ku dhacday oo haddana dadkii waxa weeye intuu tayamumtay oo dadkii uu tujiyey oo booraystay haddana qul wallaah akhri markuu suurad akhriyaba ku xirayay marka la weydiiyey oy saxaabadii yiraahdeen saasuu sameeyaa oo rasuulka u loo yeeray oo la weydiiyey wuxuu yihi rasuulkii allah waan jecelahay jacaylkeeda ku geynaya jannada waa tu ahay riwaayaadka qaar ah xadiiska marka waxay tilmaamaysaa allah subxaanahu wa tacaala inuu jeclaanayo addoonka akhrinta qul wallaah uu akhrinayo marka in laga faa'iidaysto qofka uu raadiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ruuxa u waajibinaya jannada allah subxaanahu wa tacaala khaslada lixaad ee ruuxa u waajibinaya jannada allah subxaanahu wa tacaala waa xifdin iyo ilaalin salawaadka khamsa shanta ah uu ilaaliyo ruuxii oo uu dhowro jamaacaadkii ku ilaaliyo xuquuqdeedii ilaaliyo arkaanteedii ilaaliyo shuruudaheedii ilaaliyo waqtigeedii ilaaliyo waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay salaadaha shanta ah qofka ilaaliya oo xifdiya allah subxaanahu wa tacaala jannu beddel ooga dhigaya xadiis cubaadat ibnu saamid laga warinayo oo uu soo saaray nisaa iyo kayrkii una saxiixinayo sheekh naasir iddiin albani waxa uu leeyahay cubaada ibnu saamad waxa uu leeyahay qaala rasuululahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka alla waxa uu yidhi khamsu salawaatin shan salaadood katabahunna allahu cala alcibaadi alla uu addoommada ku farad yeelay man jaa'a bihinna ruuxii la yimaada lam yudayic minhunna aanan dayicin shay'an shay istikfaafan fududaysi bixaqihinna xaqoodii fududaysanaya kaana lahu waxaa ahaaday cinda allaahi u sugnaaday alla agtiisa cahdun ballan an yudkhilahu aljanna inuu janno geeyo u fiirsa xadiiska macaanidiisa ruuxii wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxii shan salaadood oo addoommada uu ku farad yeelay la yimaada isagoo aan dayicin shayna aanan ka dayicin isagoo fududaysanaya xaqoodii fududaysanaya aanan dayicin allow agtiisa waxaa oga sugnaaday ballan ballankaasoo ah inuu alla janno geeyo warka tasaa waxaa loo leeyahay allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku leeyahay xaafidu cala salawaati war salaadaha ilaaliya xifdiya
ilaaliya dhowra xuquuqda salaadu shay sahlan ma aha shalay waataynu qaar ka tilmaannay waa shaygu ugu horreeya nebiga inta la dheelmiyo samaawaadka loo qaado toos loogu soo farad yeelay waa shaygu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadaal dartii membarka dushiisa intuu u fuulay qaabka loo tukanayo uu baray waa shaygu nebigu markay nafta ka baxaysay dardaaran uu lahaa asalaad asalaadu amaa malakat aymaanukum taas waa waxay ku tusaysaa ahmiyada ballaaran iyo annagu maanta meesha aynu ka taagan nahay ruuxa waxaaba dhici kartaba inuu iska seexdo inaysan qiimo lahayn inuu salaadaha duurka iyo casarka soo tukado cishaha iyo salaadda subax iskaga seexdo qiimo weyn aysan lalahayn haddana uusan ilaalinba kan tukanaya laftigiisu waxaa laga yaabaa markuu gabadho aroosyada ay aadayso markuu wiilku bannaanada aadayo shirarka aadayo cid qaabilayo inta uu labisto oo dharkiisa xirto oo taygii xirto oo isbarafuumiyo oo kabihii u catarayso markaasuu aadayaa meesha qaabilaya laakiin markuu gurigiisa jooga isagoon jamaacadii soo aadin waxaa laga yaabaa shukumaankii uu ku qubaystay iyo macawistii habeenkaasoo dhan uu ku hurday oo uu ku dhiiday inuu kor istaaga alla subxaana wa tacala markaa uu yidhahda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa laga doonayaa inuu qofku waxa weeye u labisto shay weyn oo aada u qiimo badan ayuu gudanayaayo alluu lafaqayaa oo uu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi diini allihii khaaliqu samaawaati waalardi ahaa haddaad qaabilaysid ood lafaqaysid ma waxaad u tegaysaa adoy kaa jactadan tahay oo waxa weeye maryahaagii iyo shanladaadii iyo cadaygii iyo midna aana cadayan oo iska liito miya ma samaynaysid maxaa yeele dadka caadigaadan saa ku qaabilayn gabadhu meesha laga qiimeynayo meesha sharafta leh maalinkaas waxaa laga yaabaa bilo ka hor in diracyo iyo wax loo sii gato oo arooska la isu sii diyaariyo oo loo labisto allihii khaaliqa ahaana waxba aysa qiimo lale wax yaroo iska fudud ay noqoto waxyaabahaasoo dhan marka waxay ku tusaysaa qofka waxa ka soo go'aya ee qalbigiisa ay tahay qiimaha inta uu la egyaa qofka u qiimeeyuna alla subxaana wa tacaala qiimeynaya marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa shan salaadood uu alla addoommada ku farad yeelay qofkii la yimaado oo aan dayicin shayna aan ka dayicin isagoo fududaysanaya xaqoodii alla waxaa agtiisa ah ballan inuu addoonkaasi jannada geeyo waa kaa waa garannay waman lam ya'ti ruuxaan la imaan bihinna salaadahaasi shanta ah falaysa lahu cinda allaahi alla agtiisa kuma le oo uma sugnaan cahdun ballan in shaaa hadduu doono cadabahu wuu cadaabayaa wa in shaaa hadduu doonana adkhalahu ljanna jannaduu geynaya kaama hoosgelaya ballanta alla subxaana wa tacaala qofka dayaco hadduu doonana alla waa cadaabaya marka in la ilaaliyo oo la muujiyo waxyaabaha faradka dalla xadiis wuxuu ku tusayaa cala salawaati salaadaha mafruudada ee shanta ah in qofka uu ilaaliyo oo qaadoodii uusan fududaysan inuu alla subxaana wa tacaala jannada uu ku geynayo intaa waxaa sii dheer haddii ilaaliya la yidhi salaadihii shanta faradka ahaa oo qofkii masaajidkii iyo jamaacadii iyo arkaantii iyo hay-aadkii iyo waxaasoo dhan uu ilaaliyo qalbigiisa uu xaadir u yahay waxaa laga yaabaa qof inuu soo baxo oo uu ka soo tago gurigiisi masaajidka uu yimaado laakiin salaadii uu allaahu akbarta maqlayo marka uu xirtay ka bacdi oo adduunyadiisi ku mashquulsanyo qalbigiisa uu ghaafil yahay waxaa la akhrinaya wax kale uusan la socon taa waxay ku tusaysaa qofku waxa weeye inuusan diyaar u ahayn oo adduunye qalbigiisa ay ka buuxdo waxaa la doonayaa alluu qaabilayaa waxaasoo dhan qalbigiisa inuu ka saaro oo alla subxaana wa tacaala uu hortaago adduunya dhan uu meel ku soo xiro khushuuc salaadda uu la yimaado waxaa la akhrinayo uu arko macaanidooda uu fahmo waxaasoo dhan waxay u tahay markaa inuu alla subxaana wa tacaala abaalmarin ku siinaya addoonkii intaa waxaa dheer haddii la yidhi khaslada sideedaad salaadihii shanta ilaaliya haddii la yidhi khaslada toddobaad aynu ku soo marnay khaslada sideedaad waxaa la yidhi in la sii ilaaliyo si khaas ah loo sii ilaaliyo oo ihtimaam xooga la saaro salaadaha fajarka subaxa iyo salaadda casarka gooni qofka tixgelin gooni ah uu sii siiyo isagoo salaadihii sii ilaalinayey oo xoogga saarayey haddana labadaa salaadood si gooni iyo cinaayo gooni ah inuu siiyo maxaana tusinaya taa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis uu warinaya muslim waxa uu leeyahay oo camaar ibnu ru'ayta uu warinayo waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi lan yalija annaar naar geli mayo axadun qof sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha marka ay qoraxda soo baxaysa iyo markay dhacayso tukada yacni alfajra waalcasr buu ula jeedaaya naar taaban maysuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam horta waa marka hore waa lagu boorinayaayo waxaa loo tusayaa labadaa salaadood qofka gooni u sii ilaaliyo markay qoraxdu soo baxayso iyo marka ay dhacayso waxa weeye salaadaha casarka iyo waxaa laga wadaa iyo salaadda fajarke cinaayo gooniya sii siiya naari taaban maysuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa laguma sii ekaysan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay man sallaa bardayni dakhala aljanna labada qaboobe qofka tukadana jannaduba gelayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskana waxaa warinaya bukhaari iyo muslim
وانا اركتان وحا ويا حديثك وحا اولي يا لبدا قبوبي عصر كنا وحل اسكا قبوبه قفك وحا لغايا با انت شقدي اسكا صوبحو اسكا سيحدو ووصو كعصادي يدو قبو ويتاي حوغا وكوا سنة يو اما هردا اي لاتكتو اما او وكم مشغولة با هدا وحا ويا لما سيحده شقادة انت اتكتنا ميسان يسدو اسكاجل كيسيبا حلقي وقتكي صلاة دا ايكو ادنتا اوسن تكنين صلاة ديبا او ضيعي ومركي قرح دو سيدا عيسابا او تكذو kaasna qasaar uu la kulmaya lama doonayo marka ay salaadi waqtigeeda soo gashay asarka ahay iyo salaadi subaxii waqtigeedii cinaayo gooni iyo ihtimaam gooni siinayo aad u ilaalinaya ruuxa allah subhanahu wa ta'ala bedel wuxuu uga dhigaya ruuxa allah subhanahu wa ta'ala bedel wuxuu uga dhigaya inuu jannada ugu bedelo oo jannada uu siiyo marka taa waxaanu tusinaya xadiis فضائشة كإيمانة يا صلاة فجرك يا عصرك محيطها وحكا إيمانة يا الله سبحانه وتعالى وددك أولي يقولني أصي إلالية حديث أبي هريرة أورينيا وأصوصاري بخاري يا مسلم يا غيرك أي صوصارين وحا أولي رسولك صلى الله عليه وسلم وحا أويري يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار وحا إسكوكين عربنا يا إسكوكين بدليا ملائكة هبينك إذن لجوكت يا مدى مالك إذن لجوكت وميلها إسكوك لبدلان صلاة عصرك يا صلاة صبحة ويجتمعون في صلاة العصر وصلاة الفجر وحا اي كل ميان ملائكتا اسكوكين عربين ايسو مننا ايمان ايسو مننا اي تاق ايسو سماوات كي خبر كادي اخبار تادي اي جين ايسو مننا اي سودق ايسو القوصو ديري ماشا اسكوكا لبدل ايان وصلاة عصر كي صلاة صبحا ثم يعرج وحا فول ايو او تاق ايا الذين باتوا فيكم كوي اذن لبر يهبين كي ملائكتي با سمدي آذي فيسألهم الله ويدين يا سبحانه وتعالى اسيو كحو وقالسانو عدومدي سحكتو ذا لصعو ايام ملائكتي اللو وهو أعلم بهم فيقول وحو أرنا يا الله سبحانه وتعالى كيف تركتم عبادي الدومة دي سيبات كغسو تكتين حالة دو دي سيبي أهي ملائكة وحي أرنا إسا فيقولون تركناهم وحانو كسو تكني الله وهم يصلون أيغو تكني وآتيناهم وحانو أتكني وهم يصلون أيغو تكني مالك عصر كي مركا صلاة الصبح ملائكة ضد كي أخبار تكجين يسو هادات كقد كورن دفتر كالجوايا أي كاتك تأذو إسكهر ديو أنا تكن قول لي راه هذا مركا قف كاس كوبا بجرو وحى ويحلق وكسيح ذي وحى اهتمام الله سينا يا مركا ملائكة إسبدل يسو عصر كي يا وحى صلاة الصبح إسكبدل يسو أخبار تلجين يسو الله سبحانه وتعالى حوقالة إن خبر كاس ماذا اللجين قول لي راه هبل ده صلاة ده كمد ده علينا وإسكهر ذي وعلى جاي أبا إنه فد كدر إسكفد يو إسكشي كين يو صلاة ده وقت جذو ما لا يعني وكد ضيعي وعلى جاي أبا وحيا بقى الدنيا دلال كسيه شقه إنه يصير شين كعكاق قيم بدن صاع ده على جا قوسنا جاي صلاة ده إسكنا في حل جذو وحى ويا مركا وقت جا فرصة إيش إسكتكو خلاص أنا وقت كلا فيرين قلاه كوبجران قلاه اللي جد بينا يا أخبار اللي جد بينا يا واجب أي أن قنا يسأكوه ليا وعدتك كود دال يا وقت جيوضو إلى لينا يا أو ملاك تيسكوك بدلا يسي هذانا أذن كيوطن أعماش كلا لما ويدين صلاة بل ويدية وحي كتوصينا يسا أنت سيدر اهتمام كأنو سيت المامييني النبي عليه الصلاة والسلام وقدر دارمي يسوي جيريون يا صلاة صلاة لوحي أصي دير طاي هذانا مرك ملاك تي أخبار تي خبر كأيكا جد بينا يسوي أعمالك واتكنا لما دين صدق الله بحي لما دين وحوي ننفي عنه مسلم وحالقا قد بنيه وصلاة دادي مرك صلاة دادي انتبه إلا اكتر قيمة هذا ما تهي مد حمان تكاري بيسا صلاة دادو ما تهي مد توسن ما تهي أركان تهي شروطه هذي مد قف إلا لنيه مرك وحال الدونية اهتمام كالله سينية انت حديث كالله كينية إن قفك كبرا روغو هدو لي ماذا أوسا أود دارو الله سبحانه وتعالى وأن حريصنا يا أدون كيسو بلنقاتكو أدون كموجيي وكسو بحي وحو قبدل يا جنة الله سبحانه وتعالى حديث جرير بن عبد الله البجلي لغورينا رضي الله عنه وها اوليه كنا وحن اهين جلوسا كوفديه ليله مع النبي صلى الله عليه وسلم النبي كان لفدني فنظر الى القمر قرحد فيري النبي عليه الصلاه والسلام 14 مكه افري طمنات كضيحه ويهو فيريو ادون كاسا وداداليه ayaaba wuxuu la kulmayaa oo loo tilmaamaya sida dayaxa aragtidiisa uusan xariiri uga galeyn oo uu arkay habeenka 14aadka ayaa Allah subhanahu wa ta'ala loo tusinayaa oo la kulmayaa adoonkiyo naxariista Allah subhanahu wa ta'ala u helaya la tilmaamaya waxyaabahaas oo dhan waa muujin loo tilmaamaya ruuxi muslimka ahaa darajada uu gaarayo inta waxaa sii dheer xadiis suhayb uu warinayo oo nabigu uu ka warinayo waxa uu leeyahay
إذا دخل أهل الجنة الجنة أهل الجنة هي جنة مركة أوغلا أي يقول الله تبارك وتعالى وحورنا يا الله سرية تريدون شيئا أزيدكم مركة ما دون إنسان مركة ما دام الدنيا كسوة دداشين وحي أن إذن كفر ضيالي آت كسوة بحذين حلكي أن إذن صاري آت كد دداشين وآت كسوة بحذين وأيضا أن ضيعين محاد دون إنسان وإذن سيا فيقولون وحي أورنا يا محاد كو زيادية محاد إذن زيادية جنة آت هشين محاد كزيادون إذن سيا markaasay waxay oranayaan faraxa iyo waxa ay heleen ee jannada Allah subhanahu wa ta'ala alam tubayd wujuhana Allah Soomaadan wajiyada cadayn maalin ay dadku wajiyadooda madaw yihiin oo lagu faxsharayo lagu ceebeynayo maxshirkii qiyaamaha iyo banaankii ay taagan yihiin oo ay hoganayaan iyagoo wajiyadoodi ay madaw yihiin dadkii dadaalay ee wixii la faray ku dadaalayna ay wajiyadooda iftiimayaan iftiinkii bay tilmaamayaan marka maalinka la kala tagayo oo qolona ay dulaysan tahay qolona waftigi wajigoodi uu iftiimayo ayay waxa ay oranayaan alam tubayd ألم تبيض وجوهنا الله سمعنا عدين وجيهنا ألم تدخلنا الجنة جنة صنو قما آدم بدلين وحا آد نصيصي وتنجينا من النار نار نصنو قما آدم بدبادين قال وحا أير ربي سبحانه وتعالى فيكشف الحجاب حجاب كي واسك قاضي يا الله أركيان مالك قيامه aragtida Allah subhanahu wa ta'ala wa shayga ugu qiimo badan marka jannada ay la siiyo ka bacdi Allah subhanahu wa ta'ala ay la kulmayaan iyagoo wafuuda fama u'du shay'an ahabba ilayhi shay la siiyo looga kalgacal badan yahay ma jiro oo aragtida Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala naga dhigo maalinka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aragtidiisa lagu farxiyo qulubtooda ay u buuxsanto markaasa Allah waxa uu akhriyay nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam lil ladina ahsanu al husna wa ziyada زيادة مرك وحوي أركتذا الله سبحانه وتعالى مالك أنت جنة لسيه تي ونكسرين لسيه زيادة الله جود رأي الله سبحانه وتعالى مالك أي أركيان مرك إن لوجود داله وصلاةها خاص لوجود داله عصر كي الصبح وليبا قوني اهتمام لسيه وحيكم طاي وحيابها الروح واجبين يا جنة الله سبحانه وتعالى خصلة الصقالات الروح واجبين يس جنة أو ضدكوا إسكف الضيسان وحوين لماها oo waxa weeye hadaad si ku baraarugtid oo aad ogaatid badiil looga dhigay hadaad ogaatid ashiya waxyaabaha waaweyn lagu xirayo waxyaabahaas waxyaaba aad u qiimo badan marka lagu leeyahay aamu soo ha hadlin carabkaaga ilaali indhahaaga ilaali badiilka laga siinayana waxa lagu xirayo tiirarka islaamka waxa weeye oo arkaanta tiirarka lagu xiray kuugu qiimo badan baa lagu xiraya waxa man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut waxa lagu xiray الله سبحانه وتعالى قفك الله كل مية و الله قرية و وحدانية دي سقرية يا مالك قيامة إن لا إسئلالين يب و إسئلالين يا مرك labada qofka aan ku xisaabtamaynin hadda waa dayacayaa waxaan uma kala soocno wuxuu doono ku hadlaya marka waxyaabaha hadda aynu tilmaamayno khaslada sagaalada waa dhigriga la akhrinayo way saqaadka dabadiisa waxa aad noogu badan khaasatan waliba aan shababka aad iyo aad ugu arkay ruuxi isagoo sheekeynaya ayuu way saqaadki soo galaya ama taleefan baa dhagti ugu xiran gacmihii buu dhaqaya wajigii buu dhaqaya inta waxa dheer nabigu calayhi salaatu wa salaam qofku biyihii waxa weeye israaf baa ku jira oo qalbigiisa xaadir ma aha oo dhikrigii waxa weeye waysadi bal iska badaaya waxa xadiis saxiixa sugan qofka aanan bisinka Allah subhanahu wa ta'ala la iman inaysan waysa u jirin marka xadiista duruqiisa la isu gageeyo la saxiixiyo sida Sheikh Nasiruddin Albani uu saxiixinayo in qofku uu bismillaahi yiraahdo waxay ka mid tahay waxyaaba Allah subhanahu wa ta'ala hadduusan xusinna waysa qaad aysan u jirin ayaa haddana uu ka tagaya isagoo sheekeynaya oo biyihii tuubadi uu wada furay waxyaabahaas dhan oo israaf uu la iimaanayo oo hadlaya uu ka soo baxaya khalas masajidku toos soo galaya isagoo waxa weeye sheekada ku jira dhikriga uu ka tagaya ihtimaamka la siinaya marka waxay tahay way dhikriga la akhrinaya way saqaadka dabadiisa faa'idada uu leeyahay iyo qofka abaalmarin iyo khaslad inay u tahay inay u waajibinaysa jannada Allah subhanahu wa ta'ala hadiis Uqba ibn Aamir laga warinayo radiyallahu anhu oo uu saxiixinayo oo uu warinayo Muslim iyo Tirmidhi ziyadadana Tirmidhi uu iska leeyahay ziyadadana uu saxiixinayo Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu rahmatan wasi'a wa hafidhahullah waxa uu leeyahay man tawaddaa qofki way saqaata oo faqala yiraada ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu Allah واجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين قف كسيدا يرادا الا فتحت له ابواب الجنه الثمانيه سديد الباب الجنه لو فريا يدخل من ايها شاء تو دونك غليا سو ما ضيعين مرك انا حق لا يابا اسك سو ويس قادنو ذكرغا اينان اخرين واخ وين لا ما اها مرك waxa laga yaabaa inay naga mashquuliso waxyaabo kale inay naga mashquuliso inaan qaflo ku sugannahay waxa laga doonaya qofka marka uu weysa qaato marka inuu dhikriga la yimaado oo uu yiraahdo ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin uu yiraahdo marka
توبتكين يا النقشو يا الله سبحانه وتعالى كوا إصداهرية مر والبوقفك مؤمنك علامات كيسا أويهاي ذكرها وأخريه إن أولي ماذا فإذا دوين أحصيل إيسا أيي كمتاي إن ذكرها أخريه marku soo weysa qaatay hadana lama dayicino banaanka istaag lama dhihin qofki intuu la yimaado soo weysa qaato oo laba sunna tukada laba ragcado tukada haduu gurigiisa joogo haduu masaajidka joogo mar alla marku weysa qaataba qof korta muslimka lagama ogolo oo lama doonayo mar walba isagoo weysa qaba la doonaya mar walba haday weysada ka jabto inuu soo weysa qaato dad waxaad arkaysa isdayacayo mar walba waxa way hatta kitaabka Allah subhanahu wa ta'ala weysa qaad la aan iska qaadayo oo xambaarayo oo aan mabda' Allah subhanahu wa ta'ala ya taharada aan wax weyn la ahayn oo aan ilaalinayn ayaa hadana qofka muslimka mar walba inuu tahara qabo oo ducadiisa ay kamid tahay Allahumma ij'alni min at-tawabina waj'alni min al-mutatahhirin Allah kuwa mutatahhirin to mar walba istadhahiriya qalbigooda daahiriya oo waxa weeye badankooda daahiriya inuu Allah subhanahu wa ta'ala ka yeelo ayaa laga doonayaa oo la weydiinaya marka qofka markuu soo weysa qaato oo dhikriga uu akhriyo laba ragcado tukada ayaa Abi Hurayra hadiis laga wariinaya radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala waxa uu yiri li bilal waxa uu ku yiri inta salaati al-fajr salaati fajr marka laga baxay buu nabigu waxa uu ku yiri agteeda ya bilalun bilalo hadathani ii waran bi arja amalan amiltu amalkan ugu wanaag badan ee aad rajaynaysid iga waran amiltu fil islaami islaamka gudihiisa aad samaysay amalkan ugu wanaaga badan ee aad samaysay islaamka gudihiisa ee aad rajaynaysid in abaalmarin laga siiyo nooga waran baa la yiri fa inni waxa uu yiri samictu waxaan maqlay abu hurayro dafan calayka kabahaaga sharqartooda ayaan maqlay bayna yaday fil janna jannada hortayda adoo sharqamayo i hor socdaan arkay buu yiri qaala waxa uu yiri ma camiltu camalan camal ma garanayo aan sameeyey oo arjaa cindii loogu rajo badan yahay agtayda annii lam atatahar ilaa ma dahaara qaato طهورا طهارا قال شوف في ساعه الليل هبينك وقتيا كمذا او نهار او مالك وقتيا كمذا الا صليت مركا ان ويس قاتبه بذلك طهور مركا ان ويس قادك لا اماده ما كتب لي ان اصلي لو ركعود بان تكدا mar alla markaan weysa qaataba laba ragcadood baan tukada amal kale oo aan rasuulka allah adoo ku hor socdo jannada hortaada aan sharqamayo oo aan sameeyo oo igu fadli badan ma garanayo yiri ilaa mar habeenka hadaan soo kaco iyo maalinkii waqtiga aan weysa qaataba laba ragcadood baan tukada buu yiri muxuu yiri rasuulka sallallahu alayhi wa sallam waxa uu ku tusiyay abi hurayra oo la tusiyay rasuulka labada ragcadood ee qofku markuu soo weysa qaato uu tukanayo inay u waajibinayso jannada allah subhanahu wa ta'ala khaslada tobnaad ama koow iyo tobnaad ee ruuxa waxa weeye u waajibinaysa jannada Allah subhanahu wa ta'ala waa markuu labada ragcadood oo sunnada iyo waxa la midka uu tukanayo qalbigiisa uu xaadiriyo qalbigiisa uu kulmiyo oo uu ka saaro waxyaabaha ku jiro dhan oo Allah inuu hortaagan yahay oo la faqayo la yimaado qalbigiisa waxa ku jiro dhan uu ka soo saaro waxay u waajibinaysa jannada Allah subhanahu wa ta'ala hadiis uqbat ibn Aamir laga wariinayo oo uu soo saaray waxa weeye kitaabka adiin uu khaalis iyo culimo badan ay waxa weeye tilmaamayaan waxa uu leeyahay ma min muslimin ruuh muslim majro ya tawadu weysa qaadanaya fa yuhsinu wudu'ahu weysa qaadkiisa hagaajinaya thumma yaqumu istaagaya oo fa yusalli tukanaya ragcatayn laba ragcadood مقبل عليهما بقلبه ووجهه الا قابل يا قلبي سي وجهي سي ادويا كساريا حدو سال لي ما دو قلبي سي ان وخبا كمشغول سنين الا قابل يا سدا كو قابل يا الا وجبت له الجنه وحا واجبتي جنه waxa uu waajibtay janno qalbigaagu marka waxa la doonaya waxa la soo dhan lagu tanbiihinayo lagu adkaynayo salaada faradka ka sii qiimo badan adoo mashquulsan inaad gasho adoo meelaha iska taagnaayo sheekeynaya inaad gasho waxa laga soo dhaqaya sunnada u tukan looleya adkaarta u akhri looleya masaajidka fariisa looleya qalbigaaga laga dhaqaya waxyaabaha damaaciga adduunyada oo dhan oo iska liita waxyaabaha la isu tilmaamayo waxa qushuucda ka qaadayo oo ama sawirada ah ama waxa dhabarka funaanadaha ku qoran ah ama waxyaabaha soo dhan ama darbiyada waxa muujinaya qushuucda ka qaadayo dhan iska ilaali waxa soo dhan waxa la ilaalinaya qushuucda iyo dhuuxa salaada iyo lubigeeda ah waa wax ugu muhiimsan boo taa haday dhunto oo jasadkaagu iska joogo aad rukuucdo aad sujuudo hadda salaada qiimo ma leh waxa la fiirinayo la ilaalinayo innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum bulay nabiga alayhi salatu wa salaam allah ma eego suurada aad ka koobantiin mid dheer mid cad mid quruxsan mid madow mid waxyaabaha noocaas mid xoolaha haysta mid aan xoolaha haysan walakin yanzuru waxa uu eega oo fiiriya qulubtiina iyo waxa ay tahay sida ay tahay iyo acmaasha aad la imaanaysaan salaadu ma tahay salaadii nabi maxamed qalbigaagu xaadir ma yahay ilaa haddaad la timaado acmaashaasi waxaa ku waajibaya jannada allah subxaanahu wa tacaala addoonkana taasaa laga doonayaa khaslada
khaslada laba iyo tobnaad ee ruuxa u waajibinaya jannada alla subxaanahu wa tacaala waa sunanta rawaatibta ah ee salaadaha dabadooda iyo hortooda dhaca ruuxa ilaaliya oo joogteeya wuxuu alla subxaanahu wa tacaala beddel oga dhigay inuu u waajibinayo jannada alla subxaanahu wa tacaala sunnooyinka uu tukanayo salaadaha hortooda iyo dabadooda waxay u waajibinaysaa inuu jannada alla subxaanahu wa tacaala ku helo. Xadiis Nucmaan ibnu Saalim laga warinayo oo waxa weeye soo saaray muslim iyo keyrkii iyo termadi ay tilmaamayaan xadiiska waxa uu leeyahay camr ibnu nawas cambasat iyo keyrkii laga warinayo oo waxa weeye umu xabiiba zawji nabi sala allahu calayhi wasalam haweentii nabiga ay ka sii warinayaan ayaa qaalad waxay tidhi samictu rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka allah ayaan maqlay yaquulu odhanaya maa min cabdin addoon ma jiro muslimin oo muslim ahoo yusallii lilaahi kulla yowmin maalin walbaba u tukanaya alleh sintaa cashara laba iyo toban ragcadood oo tatawuca oo ziyaada ah hayra fariidatin aan farad ahayn ilaa qofkii maalin laba iyo tobankaa ragcadood maalinkii la yimaado oo tukado ilaa bana allahu lahu baytan fi ljanna ilaa allah guri wuxuu uga dhisaa jannada dhexdeeda. Soo faa'iido weyn maaha in guri allah subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda kaaga dhex dhiso. Qofka daa'imo laba iyo toban ragcadood oo aan farad ahayn sunnooyinka ah ilaaliya alla waxa weeye arbaca qabla duhur wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almaqrib wa ragcatayni bacda alishaa wa ragcatayni qabla salaati alfajri laba iyo tobankaba waa kuwa weeye laba ragcado afar ragcadood oo duhurka hortiisa iyo laba ragcadood oo duhurka dabadiisa waa lix weeye wa laba ragcadooda maqribka dabadiisa waxa weeye waa sideed weeye wa laba ragcadooda cishaa dabadiisa waa toban weeye laba ragcadooda salaada subaxa waxa weeye horteeda dhaca waa laba iyo tobanka. Qofka laba iyo tobankaa joogteeyo oo ilaaliyo oo xifdiya allah guri oga dhisaya jannada dhexdeeda marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ruuxa u waajibinaya jannada allah subxaanahu wa tacaala. Khaslada saddex iyo tobnaad ee ruuxa u waajibinaya jannada allah subxaanahu wa tacaala ruuxa oo barqinkii waxa weeye salaada duxada la yimaado in badan ma tukanno waxaa laga yaabaa qofka inuusan waxyaabo badanba u arag salaada duxada qofkaa tukada oo ilaaliyo alla waxa uu waajibinayaa inuu jannadiisa ku helo. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis abi muusa alashcari laga warinaya radi allahu canhu qaala waxa uu yidhi qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi man salla duxaa arbacan duxada qofkii afar tukada wa qabla aluulaa arbacan duurkiina afar tukada buniya lahu baytun fi ljanna guri baa jannada looga dhisaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka duxadoo afar la tukado oo lala yimaado ama ragcadow intay doonaan ha ahaadaane qaabka sunnadu ay faraysa la yimaado duxadii tukado guri baa jannada looga dhisaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khaslada saddex iyo afar iyo tobnaad ee ruuxa u waajibinaya jannada waxa weeye salaada jamaacada salaada jamaacada ijtimaaca muslimiinta iyo jamaacadooda iyo salaadahooda meesha lagu oogayo qofka daa'imo ee joogteeya alla waxa uu u waajibinayaa janno. Maxaana tusinaya xadiis abi hurayra laga warinaya radi allahu canhu waxa uu abi hurayra rasuulku uu ka warinaya waxa uu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam man qadaa ila almasjidi ow raaxa qofkii u kallaha oo u caraaba masaajidka acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan alla waxa uga diyaariyay jannada dhexdeeda guri kulama qada oo raaxa nuzulan martiqaad baa looga diyaariyay jannada dhexdeeda mar walba uu u kallaho uu u caraaba jannada ayaa alla martiqaad uga diyaariyay allah diyaarinaya yaa loo diyaarinaya ruuxa subaxii iyo galabtiiba u socda masaajidka oo aadaya martiqaad iyo nuzul alla subxaanahu wa tacaala u diyaariyey ayuu la kulmaya. Waa shay aad iyo aad u weyn, waa shay qofka muslimka liibaanta uu raadinayaba ay tahay waxyaabaha uu meelo fadhiyo dadku ay shaqaysanayaan darajaadka jannada alla subxaanahu wa tacaala oo lagu tartamayo oo la yidhi saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu wal ardu uciddat lilmuttaqiin la yidhi loo diyaariyay dadka muslimiinta ah waa ruuxa weeye marka daa'imaya oo ilaalinaya jannada alla subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha alla uu ka doonayo uu ku heli lahaa jannadiisa. Intaa waxaa sii dheer xadiis anas ibnu maalik uu warinayo waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam man sallaa lillaahi qofkii alla u tukada arbaciina yowman afartan maalmood fii jamaacatin jamaaca ku tukada man sallaa lillaahi arbaciina yowman fii jamaacatin afartan maalmood qofkii jamaaca ku tukada yudriku oo kusoo gaaraya takbiirata aluulaa takbiirta ugu horraysa allahu akbarta kusoo gaaraya kutibad waxaa lagu loo qorayaa lahu asaga baraa'ataani laba baraa u helaya. Qof walbaba u fiirsa arrinka xadiiska waxa uu tilmaamayo qofkii afartan salaadood jamaacada takbiirta allahu akbar kusoo haleelo oo soo gaaro laba baraa'ataani buu helayaa beri laga yeelayo laga tirtirayo baraa'atu min annaar naar buu beri ka yaho waa laga ilaalinayaayoo la geynmayo waa baraa'atu min annifaaq nifaaq ayo qalbigiisa jirada ku dhacaysa oo munaafiqnimada nifqi qayb ka mid oo khaslo ka mid ahna waa laga ilaalinayaa. Soo waxa aynu raadinaynoo libaanta weyn maaha marka in naar lagaa ilaaliyo oo beri lagaa dhigo addoonkaa naar geli maayo la yidhaahdo iyo in nifaaq qalbigaaga laga ilaaliyo ma isku dayda marka afartan salaadood
إن الصواه ليش التكبير تقوه الرئيس الله أكبر أي جماعة هذا وحده هلي كره وفكوا الله سبحانه وتعالى خير للدنيا يوكليه هديك الوحي نقول إيسا هلا سي أدموه هلا سي قرو إيمانك قراءة ديرين إيه وأنكو قارئ إيه كل إنا تسكوه ستو وحيابها أي تمادو قفك مؤمنك شايدان باوحا أقو شاكين إيه وعلى دون إيه مسايدك انتو يمادو أو أوصن نيسو أو كد دال عرمها صوردن وحي كميتاي وحيابها جنّد أو واجبين إيه وليبا هدو كدب دعو قد بو النبي وكرد عليه الصلاة والسلام دوش يسوى حوير لا يزال قوم كزول ميان يتأخرون إنا يسدب ديان عن الصف الأول صف كهور إيس كدب ديان حتى يؤخرهم الله في النار إلا الله سبحانه وتعالى نار تؤدب ديقو أرنت الله تلمامي يا النار تدب ديقست هذا يا دونك وهليو وحاكيني ساسو خيرك وقد دب دعي وقد دعي مصالح دي سيوران إنو كدب دعو محا أرنكا كوكيني مساجدك يا صفكي يا سوق قليتانك يدي او كدب دعي مارك أرنكا خسلا دا وفر يا طبنات يا جماعاتك الله صوه هليلو مساجدك اللي قدتو كدو روحا وحي اواجبين يسا جنة الله سبحانه وتعالى انتا وحا سيدر الله سبحانه وتعالى أدونك كفيل كنقونية او إلالين يو دورية نبي عليه الصلاة والسلام حديث أبي أمامة الباهلي لقورنا رضي الله عنه قال وحير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحير ثلاثة سدح كلهم ضامن على الله الله ضامنك أو إلالين يا دشيزة سدح الله إلالين يا ضامنك عز وجل رجل قف خرج بحي غازيا يسوى الدولة في سبيل الله جدك الله سبحانه وتعالى فهو ضامن على الله الله ضامن أهو إلى لنيا حتى يتوفاه إلا أفسده أو فيدخله الجنة جنة أو قبدله أو قيه أو يرده أو سعليه بما نال من الأجر يسوى سوقني ميستيو أجر هلي والرجل قفوه يكلبات راحة أكلها إلى المسجد مساجدك فهو ضامن على الله الله إسنا ضامن كأهو إلى لنيا كسدح حتى الله أفسده جنة جيه أما أسوأ ليه إسوأ أجر يغنيمة بدن مساجدك كسوه لي أصوان نغضي كسدحان والرجل النموي دخل قلي بيته قرقيسة بسلام سلام كو قلي مركو قلي سوء سعودي يهودي هودي ماله سلام بو كو قلي يا قرقيسي أو سلام يا إهلك يا قرقي بو سلام يا فهو ضامن على الله الله ضامن كاكاز عز وجل حديث كاوحا ورين يا أبو داود وحانا صحيحين يا شيخ ناصر الدين الأباني حفظه الله إمام النووي معناه وحا أوليه ومعنى ضامن على الله تعالى ضامن ماذا الله أكي أدونك إلى لنيا أي صاحب ضامن والضمان الرعاية لشيء وي شيء أصول رعاية قونية إلى لن قونية الله صاري كما يقال تامر ولا ابن أي صاحب تمر واللبن فمعناه أنه في رعاية الله تعالى وما أجزل هذه العطية محاك هناك بذن عطية يسسم ذا الله إساسيني والروح الله سبحانه وتعالى وبضامن كالنقنية وحيوي شيء آدي آدو قيمة الرماعة قدام بالله إلى لنا يوحك هذا يعميان واتل يرادو قار كود صحابة إيه جرين قفك صلاة الصبح دو سوتو كذو إسكا إلى الله سبحانه وتعالى ضامنك إلى لنا ما دعا دمرك قفك الله إلى لنا وحيوي بضا إنا كد يعمان أو شيدان وكسو حق دم مرد عيس واحد عضي مدده وحد بلا كسو وريقين أي صلاة الصبح نين ميل دير كسو آدي سؤالتانكو مساجد كجماعة أسو آدي مساجد كوكتو كذي أيو قرقي سكون نغضي ميل وباور كوكو باكين غريستو واي بنان كيبور ديغي قف اسكاس عضو أو واحا ويددكا ودكا ديغا أيو كود عيقاريغي قف كي واكتاقي يو هدى وقت مقدين واي أهيدو اسكاد نقاقو واكتاقي قف كي واحا اللي يرادي قف كي نواب بحصد وحو اسكي يرساك سلاة صباح بان تو كذي وحا الله سبحانه وتعالى او تلمامي انو ضامن كي يهي ومدى يعيان الله قف سلاة كسو تو كذا ساعدك بعد قفكي لفتيكي ساسو وعي او انشورسي سينا وعي اسو لوغو بدلي غاريغيسي وخي سدعتان كيسي تليفوناتي وخي ودو دياره ايا ساعدك بعد لو سو وعي marka qofka Allah subhanahu wa ta'ala ilaaliyo sharciigiisa ilaaliyo isna ala riicayo kan noqonayaa umurihiisa iyo masalixdiisa la ilaalinaya marka u fiirsa arimahaas waxayna kamid tahay waxyaabaha jannada Allah subhanahu wa ta'ala adoonka u waajibinaya inta waxaynu ku soo gabagabeynayna khasladuhu way badan yihiin khaslada 15aad ee ruuxa u waajibinayso khaslada noogu dambeysa daacada iyo adeecida lana adeecayo nabi maxamed alayhi salatu wa salaam او كأمر قادنا يروحوا وحاي اواجمين ايسا جنّد الله سبحانه وتعالى حديث ابي هريرة اوارين رضي الله عنه قال وحو يري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله وحو يري كل امتي امدي ذودا يدخلون لجنة جنّد ايقليسا الا من ابا قفك الديذي مو يجنّد كتقي قالوا وحو يرادا يا رسول الله رسولك الله ومن يأبا يا ديذي يا رسولك الله وحو ير رسولك من اطاعني ادعى ضيعضا دخل لجنة جنّد ايقليسا ومن عصاني عد عاصسنا فقد أبا وعد جندي ديدو كتكتي أطيع عد لا أطيع أي النبي محمد أوامرتي صلى قاضنا يو روحه وحي واجبين إيسا جند الله سبحانه وتعالى
وتاوي مركه وحلوليها قبصد الله سبحانه وتعالى كتاب كيسا قات هذا النبي عليه الصلاة والسلام وحاي كتر جميسا جعيل النبي عليه الصلاة والسلام وآه إنا جعشاي مركة أي شيكتين جعيل أي الله وحا وكحري النبي محمد أي راعان قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله هذا دون إيسان إنو الله إذن جعل هذا راع النبي محمد عليه الصلاة والسلام تعسي إله وأنت تظهر حبه هذا محال في الفعال بديع لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع بجرنك شاعرك روح وحا وجعلها يكوين بمرول بمبونين يا هرمرين يا هذي قبلية قلبك يكوين تاي واحد هذا الهيصوات كشيك إيسا إيضا إن قنيسا هدو مبدأ إي عقيدة إي الدين إي الله سبحانه وتعالى أوامرتي ستاينا وحاد كشا كيسوات كو هذا الشيء يضا ينقون يساعد كو هذا أخذو مركا وحا لغوك للتقي واتاوي أطيعد إيا الراعيتان كالله سبحانه وتعالى وأمر له قان سني قفك أسن اختيار إيا لنكرين سدو الله أولي وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون اللهم الخيرة وما صوبته مئك روح مؤمن الله إيا الرسول كي سدي أمر قويان إنا اختيار إيا شان وحا يدونان إيا قاتان مركا قفك إنو أهو قان سمو أوامرت الله سبحانه وتعالى أوقاته وحا أي كمتاي وحياباها الروح أو جبينية جنة الله سبحانه وتعالى إن ينكفى إذا يسنه تلمانت يبورنت اللي يسكب بورنا يا رمازي وفائده قفك أنه قنيسة إن الله سبحانه وتعالى دذالك وكد ذاليه وجنة الله سبحانه وتعالى جيه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ربنا إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور أبصارنا وجلاء حزننا وذهب همومنا وغمومنا يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم السلام عليكم.